madaxweynaha soomaaliya oo soo dhoweeyey wadahadalada soomaalida uga furmay jabuuti xildhibaano ka tirsan baarlamaanka soomaaliya oo siyaabo kala duwan uga hadlay shirka jabuuti puntland uu diiday wax walba oo ka soo baxa shirka jabuuti khadiije maxamed diiriye wasiirka dhallinyarada oo ka warantay halka uu marayo dhismaha garoonka muqdisho maxkamadda ciidamada qalabka sida oo dembiye ku soo oogeysa askar la sheegay inay qaybi ka yihiin dagaal beledyo dalka ka dhacay iyo xildhibaan daahir amiin jeesow oo gaashaanka u daruuray go-aankii dowladda ee jubbaland waxaanay maxamed cabdi biriye halkana waa cs t v ku soo dhawaada warkaas oo faahfaahsan mar kale kulan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warkii oo fidsan aan ku bilaabay xildhibaan daahir amiin jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka soomaaliya oo muddo ku dhow 8 sano mucaarasana hannaanka loo maray dhismaha maamulka jubbaland ayaa ka hor yimi go-aanka dowladda soomaaliya ee axmedoobe ugu aqoonsatay madaxweyne kumeelgaara wariyaheenna cabdicasiis maxamuud ayaa warkani soo koobaya warqaddaas iyadaa waa warqad dhaawacaysa xildhibaan daahir amiin jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka aqalka sare ee soomaaliya ayaa ka hor yimid go-aankii dowladda soomaaliya ay axmed madoobe ugu aqoonsatay madaxweyne ku-meel gaar ah oo hayn doona talada madaxtinimo ee jubbaland 2 sano ee ka bilaabanaysa xilliga uu ku eegaa muddo xileedkiisa waxay indhaha ka ridaysay qodob dastuuri ah oo dalkan u yaalla waxay dhaawacaysay dimuqraadiyadii cardunka aheyd ee dalkeenna aan buubuunnay marka ugu horeyso madaxweyne madaxweyne ma magacaabi karo waa nasiib darro waa qodob dastuuri oo la jibinayo dalkan haa-idihiisa min tuulo in las doorto ayuu dastuurka dhigayaa doorashada ay taageerayeenna waa tii aan ogeen ee muxuu ahaa laba saddex qof ii soo qoro qofaan kala baxaa aheed ka sokow shacab soomaaliyeed oo axmed madooba diidan dhiiggooda dhul ku qabtay dhimasho badan ka dhacday muxuu ahaa dhibaatadii ugu weyneed ayaa ka dhacday dad baa ku dhintay diidmada axmed madooba ay diidan yihiin dad baa ku wax yeelloobay diidmada ay axmed madooba diidan yihiin sidaa awgeed nasiib darro weyn waaye runtii in madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii ay soo saaraan warqad noocaas haddiiba ay jirto hadalka xildhibaan daahir amiin jeesow ayaa yimid xilli axmed madoobe madaxweynaha jubbaland ku dhiisa oo ka hor yimid warqaddaasi lamana ogaa halka ay saldhiga doonto amuurtaasi la xidhiirta khilaafka jubbaland maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka ayaa bilowday muddooyinkan dambe dacwad ku soo ogidda ciidan la sheegay inay qaybi ka yihiin dagaal beledyo dalka ka dhacay maxamuud daacad ayaa noo warramaya maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka ayaa waawaan u furtay odayaasha beelo ku dirirsanaa deegaanka deetaan ee degmada maxaase ee gobolka hiiraan xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta 72aad maxamed cabdulqaadir maxamed oo la hadlay odayaasha beeleedkaasi ayaa yidhi dalka markuu dagaalo fara badan uu ka dhacay tijaabooyin fara badana lasoo maray tijaabadii ugu dambeysoo lagu guulaysto maslaxad laga gaara colaado fara badan oo dalka ka dhacay waxay noqotay tan ciidamada qalabka sida iyo maxkamadda ciidamada ay xalkooda ay ka gaareen waa maxaa yeele saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo maxkamadda ciidamadu shilimaad kama raadiyaan bajet kama raadiyaan wax shay ay kama raadiyaan dhididkooda iyo dheecaankooda iyo xoolahooda iyo waqtigooda ayay ku bixiyaan waxaanu rabnaa mushkilo in badan soo socoto goobtan iyo aaggan ee ka jiri jirtay in ilaahay sabab inoogu dhiga in maslaxad waar laga gaaro hal fariin waxaan rabaa dhammaan dadka meeshaan fadhiya inaan u soo marsiiyo
qof walba maanta inta fadhiyo ama nabadoon ha ahaado ama sargaal ha ahaado ama gudoomiye maamul ha ahaadee dhammaanteen waxaan haysanaa fursad oo aan maanta wax badan ku bedeli karno. dhinaca kale gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta amniga laatanaad gaashaanle maxamed amiin cabdulle ayaa odayaasha ugu waramay sababta maxkamadda ciidamada qalabka sida ay qayb ugu tahay kulanka heshiisiinta. waxaan isweydiinaysaa laga yaabaa meeshan dagaal ka dhacay waa dagaal beeleed ciidamada amniga waa la gartay oo dhexdhexaadin inay kala dhexdhexaadiyaan oo kala celiyaan u yimaadeen. maxkamadda maxaa halkan keenay? ilaa maxkamaddu waa xukun amarkii ugu dambeeyey ee dowladda ay bixisay waa dowladda Soomaaliya wuxuu ahaa maxkamadda ciidamada qalabka sida meel kasta oo dagaal ka dhaca dagaal beeleed ah inay tagta soo kormeerta kii qaa'ina ummaddaas dhibaaya ee dagaal ogana ay ka qabato si xal guud xal waara loo helo. waxaa hadda halkan u imaan waxaa ka mid ah askarka qayb qaadatay dagaalka. waxaan rabnaa inaan maxkamadeyna soo taagna maxkamad sababtoo ah wixii loo soo igmaday ama loo soo dhaaray wax ka baxsan ayay galeen. askarigan waa ka mamnuuc inuu qabiil u dagaalamo ama xataa qabiilka dhex guux waana wax laga dhaariyey. hadafka koowaad aan u imaano waa kaas. muddooyinkan dambe maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka ayaa waday dacwad ku soo oogida shakhsiyaad la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidanka dowladda kuwaas oo qayb ka ahaa dagaal beeleedo ka dhacay qaybo ka mid ah dalka. maxamuud daacad raadiyo iyo tv-ga city muqdisho. axmed cabdi kaariye qorqor madaxweynaha maamulka galmudug ayaa deegaanka afar waaqo oo kaalkacyo u jirta masaafo dhan 200 oo kilomitir waxa uu ka dhex dhigay xarun caafimaada. wariyaheenna cabdiraxmaan siciid ayaa warkan noo soo koobaya. madaxweynaha maamul goboleedka galmudug ayaa dhagax dhigay xarun caafimaad oo ku taala deegaanka af barwaaqo ee hoostaga gobolka mudug. axmed cabdi kaariye qorqor iyo wafdi oo hogaaminaya oo maalmahan kormeer ku marayay deegaanada uu maamulo maamulku madaxweynaha ka yahay ayaa dhagax dhigay xaruntan caafimaad oo ay dadka halkaasi degan baahi daran u qabeen. madaxweynaha oo warbaahinta kula hadlay goobta dhagaxdhigga ayaa sheegay in marka laga soo tago dhismaha isbitaalka ay u qorsheysan yihiin waxyaabo ay ka mid yihiin dhagaxdhigga garoonka diyaaradaha deegaankaasi iyo weliba mashruucyo kale. halkan waa isbitaalkii degmada afar waaqo. waa la iska kaashaday, waa la hayaa intiisa ugu badan, inta ka dhiman ma badna. waqtiga loogu talagalay in ku dhismaan rabnaa waxay ka dhimanaadaan waa ku daraynaa insha allah. degmada afar waaqo oo ilaa 200 oo kilomitir u jirta magaalada gaalkacyo serviceka ugu sokeeya ee dowladnimana oo gaalkacyo yahay waxaan siinay mudnaan gaara. waa sida ay mudan tahay insha allahu howl fara badan baa laga qabanayaa. waxaa qorshaha noogu jira isagana meel ballan ka yeelanay in la sameeyo airborkii degmada afar waaqo. guddi baan u xil saaray arrintaas uu madax ka yahay maxamed sacuud yare. inta ku aadan reer galmudug shaariyada reer galmudug gaar ahaan deegaanadan ama deegaankan iyo inta ku aadan galmudug isaga iyo tiimkiisa laga rabaa inay kasoo saaraan waan uga fadhiyaa waan ku xisaabaynaa insha allah. aad iyo aad aad mahadsantihiin. maalmihii dambe ayaa waxaa safar dhulka ku socday wafdi oo hogaaminaya madaxweynaha maamulka galmudug kaasoo ay ku marayeen deegaanada uu ka arimay maamulkaasi. cabdiraxmaan xaaji saciid timacadde raadiyaha telefishinka city magaalada muqdisho. garoonka ciyaaradaha ee muqdisho ayaa gabagabo maraya xilligan waxaana soo idlaaday howlo badan oo ka socday. dhowaan ayaa lagu wadaa in xarigka laga jaro. wasiirka ciyaaraha ee xukuumadda soomaaliya ayaa ka warantay muniir muuse ayaa soo koobaya warkan. waxaa heer gabagabo ah maraya dhismaha garoonka kubadda cagta ee stadium muqdisho oo muddooyinkan dowladda soomaaliya ay ku howlameen xildhibaaneed khadiije maxamed diiriye wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya ayaana ka waramaysa halka ay hawshu joogto. marka waxaana marti maanta noogu yihiin iyo kormeer inay arkaan garoonka iyo habsami u socodka howlaha ka socda. waanu ku soo dhoweynay annagoo aan kala harin
oo ah masuuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo sportiga olombikada iyo xiriirada odayaasha marjac markasta noo ah ee aanan la'aantood howl qabanin ee ciyaartoydii hore ee qaranka soomaaliyeed madaxdii sportiga iyo wasaaraddaba soo martay iyo xiriiradii olombikada annagoo garbaha isku hayna maanta magaaladii ciyaaraha soomaaliya ayaan guddiga ku soo dhoweynay qaybta hadda wejiga labaad wejigii koowaad wuxuu ahaa nadaafad garoonka maadaama ay qolyihii amisom ay ka qalab gurteen wejiga labaadna waa dayactirka qaybtan aan hadda joogno sida la wada ogsoon yahay kolley ciyaartoydu way taqaanaa inta dibadaha ku maqan oo wax wacdaro ka soo dhigay garoonkan way yaqaanaan iyo inta hadda dalka ku sugan kooxaha way yaqaanaan garoonkan qaybtan hadda wejiga labaad dayactirkeeda socdo waxaa ku jira saddex xiriir xiriirka kubadda cagta oo la wada og yahay inay qaybtaas kubadda cagta ay leeyihiin xiriirka cayaaraha fudud ama atletikada oo rani taragas orod keliya uusan ahayne atletikada qaybeeda kala duwan lagu sameeyo dhowaan ayaa la filayaa in xariga laga jaro garoonkan taasi oo suuragelin doonta iyo rubactumun qarni kadib loogu dheelo qaybaha kala duwan ee ciyaaraha kubadda munir muuse bujeeti mirkaske raadiyaha iyo telefishinka city muqdisho puntland ayaa sheegtay inaysan aqoonsanayn heshiis walba oo lagu gaaro jabuuti waxaana ay ku andacoonaysaa in talo aan laga siinin cabdiraxmaan mukhtaar ayaa la socday arrimaha puntland warkan ayuuna soo jeedinayaa madaxweynaha maamulka puntland siciid cabdulaahi danyo maanta daafuray kalfadhiga 4-6 golaha wakiilada maamulka puntland ayaa waxa uu khudbadiisa furitaanka kaga hadlay waxqabadka maamulka uu hogaamiyo waxa uu sheegay intii uu madaxweyne ka ahaa puntland in wax badan oo la taaban karo oo guulaah ay u qabsoomeen idinla wadaagi doona warbixin kooban oo taabanaysa xaaladda guud ee puntland waxqabadkii hay-adaha dowladda intii u dhexaysay labadii kalfadhi siyaasadda guud ee dalka iyo dadaalada lagula tacaalayo xanuunka COVID-19 guud ahaan dalka xaaladdiisu way wanaagsan tahay nabadgelyo iyo horumar dhinacyo badan ayaa ka socda marka laga reebo saamaynta caabuqa COVID-19 iyo fatahaadda roobabka kuwaasoo sababay caqabado kala duwan sida aad la wada socotaan COVID-19 wuxuu saamayn badan oo kala duwan ku yeeshay nolosha iyo badqabka dadka reer puntland kuwaas oo ay ka mid yihiin hoosu dhac dhaqaale oo baaxad leh saamayn bulsho oo sababay isku socod la'aan hoosu dhac dakhli oo xoog leh cabsi sababtay in qiimaha maciishadda quutul dariiruga ah sare u kaco dhanka kale madaxweyne siciid cabdilaahi danya ayaa sheegay in maamulka puntland marnaba uusan aqbalin wax kasta oo ka soo baxa wadahadal lala galo maamulka somalilan waxaan caddaynaynaa in aan marno ogolaan doonin natiijo ka soo baxda wadahadal kasta oo lala galo maamulka somalilan ee puntland aysan qayb ka ahayn puntland waxaa kala dhexeeya maamulka somalilan khilaaf dhuleed taasoo u baahan in aan ka gaarno xal waara si looga fogaado colaa jiitanta oo dhiig badan ku daato mudana guddoomiye mudanayaal ugu dambayn waxaan idiin rajaynayaa in howlaha idin horyaal ay si guul ah idinku dhammaadaan waxaan si rasmi ah inoogu furan kalfadhiga 4-6 ee golaha wakiilada dowladda puntland cabdiraxmaan mukhtaar cabdiraxmaan raadiyaha iyo telefishinka city magaalada muqdisho madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa rajo ka muujiyey shirka wadahadallada soomaalida ay uga furmay dalka jabuuti kaasi oo waxaa loogu raadinayo dabashada soomaalida waqooyi oo ogolaasho madax bannaani ah doonaya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa sheegay in muhiimad gaara uu leeyahay soomaalida shirkani insha allah waxaan rajaynayaa inuu noogu dhammaado guul
وأنا أقفر حنو شعب كنا صوماليات ملك استيجوجان محيل وحنكه لنا سيدي لو ولا لو بلها وحلو قبصنا لها سيد طبع حلو ورحل لها شركنا رنتي قام قابدي سدوان ما حين سنت كلا صور دافي يان كلاها اللي مدحوينها ولكن اسماعيل مرقيلي وحي اهيد انو قبصومه اكتوبر تيلا صور دافي وصيب كشقي لكن مسلوبين وحانو كويري مدحوينو لباتن سنو يا عرت لغا جوغا ان حريد مركان قادرنين وحا لغا جوغا صدن سنو سنة صوصة 2020 سنة كان كجرلو صدن سنو وعود جوغني لب يو ديف با صدن سنة وابا برسنين وادون كان ولي دني ميلحون يانالي عرورتين وحي اهين عرورتا وغو فرصت حن اما وغو مستقبل حن عالم كادون وحول با او بن ادم كوهر مرنا مش وغو هو سيسان يان جوغني هادين قطو وحبرشو عثمات هرمر مالقاشي وحكستو بن ادم كوهر مريكرو ومدى صومالي انوغو ومد ادو عقل بدن وحكمة بدن وتاريخ في عن وحول بوذاقنا لكن عالم كوحان كقلني وحول بابا ماشي وهو سيسا وحكا لنا معها وقو آنكا مدحضة اي قادتي وهي وتاريخ دقلها ايه حدا يا مستقبل كبا مركا ان سيدي سينمالي لو وجهه حقيقة دبتا لو وضنا الله ولكن اسماعيل عمر كيلي وكدبي ان كوا هذا الصدام كان سنه سو صوده حقي تغينا صدن سنه وا ود جوغني صدن سنه وا كلام قرين كان سو صوده عروبتنا ما حان او تغنا دخل يا مستقبل وي واخا غديغان لو سميي marka lawada hadlo oo lawada fariisto oo la heshiyo go'aan la qaato waxa la rabaa go'aankaas iyo heshiiskaas cidii fulin lahayd waa idinka ummada Soomaaliyeedna meel kasta joogto isheen ku haysa meesha uu ka haysan hadaa tiin gudiga farsamada hadaad barwaaqo iyo nabad uu ka haysan iyo hadaad meel kale uu ka haysan ba anagu waan seenna kalsoonideena dadkii waa qoonta badnaaba tihiin Soomaaliya ama meel kasta Soomaaliya joogto dadku waa qoonta badnaaba tihiin waxa loo baahan yahay inaan mustaqbalkeena hadda aanin waqti hadda joogan idin ka fikirina aad ka fikirtaan sidoo sano soo socda caalamka xaqiiq ka galeena xaqiiq arurta ilaa waa tagayna kulligeen mowda joogayne dad halkan fadhiya sidoo sano ma qaado inta naga hadli doonta laakiin kuwa hadda jooga dhalanaya maxaan uga tagnaa oo mustaqbal ah gacantina ku jirta anaguna taageeradeena waa haysataan waxaan idin rajaynaynaa guul dhinaca kale xilbanaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay siyaabo kala duwan uga hadleen shirka Djibouti uga socda madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland Somaliya ee ka furmay shalay magaalada Djibouti oo runtii qiimo gaar ah ay sameeyaan ee xilbanaan ahaan way waa meeshii aan ka soo jeeday Somaliland oo aan rabo in wax kasta oo tabasho ah oo jira wanaag lagu dhameeyo wada hadalkana aan bogaadiyo soo dhaweeyo kolka waxaan leeyahay qof kasta oo Soomaaliyeed oo arintan ay in badan dhibaysay ama ku tagnayd in la soo dhaweeyo xilbanaano iyo shacab iyo cid kasta soo dhaweyn iyo in loo sameeyo oo maxaan ku dhahdaa la qabatimo si loogu noqon lahaa kulamo in shirka kan iyo isu imaatin kan iyo wada hadalkan ka furmay Djibouti ee gogosheeda ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geel iyo shacabka reer Djibouti ay u dhigan mar kale in dadkii Soomaaliyeed ee ehelka iyo walaalaha ahaa inay halkaasi si rasmi ah wada hadalkooda uga bilowdo wixii natiijo ana ka soo baxa anagoo filayna inuu noqdo mid ay u aayaan ummada Soomaaliyeed kuwaasna waxaan qaar ka mid ah xilbanaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo siyaabo kala duwan uga hadlay shirka dalka Djibouti uga furmay madaxda Soomaalida. Guud ahaan daawadayaal intaasna waxaan uga warkii telefishinka CSTV oo idinka imanayay xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Warka waxa akhriyay anigu Maxamed Cabdi Birye. Warkan mid la mid ah saasiyamaal. Asalaamu calaykum wa raxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh.